wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida mudane Cali Badal ayaa shir jiraayid oo dhinacyo badan taabanaya ku qabtay xafiiskiisa. Wasiirka ayaa sheegay in maalinta bari ah mas'uuliyiinka kala socda deegaanada kala duwan ee dalka Ethiopia ay iman doonaan magaalada Jigjiga si ay uga qayb galaan xuska maalinta qoomiyadaha dalka Ethiopia. Waxa maartay maalinta bari ah maartay duud ay raado dhici doono xuska maartay 20-ka iyo 9-ka maartay bishan hidar oo loogu talagalay maalinta xuska qoomiyadaha oo bari maartay insha Allah ka qabsoomi doonta iyo maartay si guud ee jawiga maartay ay ku qabsoomiyo xuskaasi oo u baahan yahay maartay in shacabka la wadaago inay tahay maartay maalid xusid mudan oo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhamaantood maartay maalin ay inay xusuustaan ay tahay oo maalintii maartay dastuurku aqoonsaday maartay inay yihiin qoomiyad la siman qoomiyadaha kale isla markaana lagu aqoonsaday dastuurka qoomiyadaha kala duwan ee dhamaan wadanka ka jira waa maalin midnimada muujinaysa midnimada shucuubaha iyo qoomiyadaha wadanka dhamaantood isla sidoo kale waxa weeyaan waa maalintii maartay dhidbada loo aasay qoomiyad walba ay isku maamushay luqadooda kor u qaaday dhaqankooda sidoo kale maartay ay i'tiraaf gaar ah oo qoomiyadnimo ay heshay. Sidoo kale wasiirka ayaa ka hadlay dagaalka gobolka Tigray waxa uuna ku eedeeyay ururka TPLF inay ka mira diideen in qoomiyadaha dalkani sinnaadaan taasina ay sababtay in dowladda dhexe ay ka talaabo qaado. Waxa xusin badan oo aan maanta rabeen uga faa'iideysto shirka jiraayid TPLF waxa ahayn cadaw maartay soo jireena oo si guud u geystay deegaanka Soomaalida dhibaatooyin xasuuq oo isla markaana ay u geysteen maartay bahdilaad sida aan ka warqabno waxa jiray jeelal maartay waaweyn oo deegaanka Soomaalida ka jiray oo caan ah oo la yaqiinay oo maartay caalamku dhan laga yaqaan oo dad Soomaaliyeed lagu dhibaateen jiray haday noqoto maartay tacadi jirdil ah haday noqoto xir iyo haday naf lagu gooyay noqoto dhibaatooyinkaas mas'uuliyadeedu waxa lahayd maartay TPLF iyaga oo maartay shacabka dhifiiska dhiganaya ilaa hadda waxay wadaan dagaalo waxayna diideen yihiin inay maartay u hoggaansamaan dastuurka sida oo kale waxay ka dhabar adeegeen baaqaq badan oo loo diray oo ahaa qorsho in maartay si nabad ah lagu xaliyo wax kale oo kale wax kasoo kala duwanaansha way ka dhiga adeegeen runtii muddo maartay sanada hadda waxay ku jireen oo maartay ay diidanayeen iyaga laftooda inay u hoggaansamaan baaqaq uga imanaya shucuubta kala duwan ee wadanka waxa lagu baaqayay midnimada wadanka in la ilaaliyo sidoo kale waxa la rabay wax walba oo kala duwanaansha maartay in lagu dhameeyo wada hadal taas maartay kooxa TPLF ka dhabar adeegan waxayna maartay qasab noqotay si sharciga kala dambeynta iyo midnimada wadanka loo ilaaliyo inta laba laga qaado talabadaas oo hadda socota waxa hadda ka dambeeyayna san rajaynayno inay dhawaan soo dhamaato maartay aan rajaynayno maartay iyadoo hawshaasi ay jirto waxaan ugu baaqaynaa maartay shucuubta guud ee wadanka midnimadiisa si loo ilaaliyo iyo qaranimadaba si loo ilaaliyo kaalinta kaga aadan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay si dardar galiyaan isla markaana aan ognahay ka dareegsanahay dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay u geysteen kooxa TPLF haday noqoto maartay la dagaalanka maartay xuquuqda waxa u lahaayeen iyo xurriyadooda iyo haday noqoto sharaftoodaba dhibaatooyinka u geystay ka dareegsanahay waxa iyadana xusuus mudan TPLF ee 20-ka sano ay hoggaaminaysay wadankan saameynta iyo dhibaatooyinka ay ku keentay deegaanka Soomaalida dhamaantii waan ka dareegsanahay waxaan xusuusanaa in dadka Soomaaliyeed ay saysan jireen sidoo kale waxaan xusuusanaa in maartay dagaal aan dhamaad lahayn deegaankan uu ka socday oo iyaga laftooda saameynta ugu badan iyo dhibaatooyinka ugu badan ay Tigreega iyo kooxan TPLF ay ka dambeeyeen iyaga oo shucuubta maartay kala duwan ee wadanka oo dhan qorshaha qaateen waxa inay kala qaybiyaan isla markaana ay maartay iskoor keenan waxa uuna beeniyay in ciidamada ka socda deegaanka Soomaalida ay qayb ka yihiin dagaalkani waxa uuna uga digay dadka wax ku qora baraha bulshada faafinta xogaha aan xaqiiqda ku saleysneyn dadka Soomaaliyeed inay gaarsiisan inay khalad tahay isla markaana maartay wax xun ay tahay isticmaalka maartay waxaabaha ku turugteenka aan sal iyo raad lahayn ee loo isticmaalayo social media hadda tusaale ahaan soo qaato waxa maalahan maalmahan aad u badan oo hadal haynteedu badan tahay in marar badan la isticmaalayo ciidamada maartay Soomaaliyeed baa tagay goobaha dagaalku ka socdo oo dawladda deegaanka Soomaaliya ka tagay waxa kale oo iyadana maartay ku turugteen oo been oo waxba ka jiraan ahayn xoolaha xoog lagu ururinaya waxbahaas dhan waxba kama jiraan waa been maartay sagii raad aan lahayn Ismaaciil Yasiin Star TV Jigjiga